أول عدم البرهان سبود ديكو أهل وحقو بلانقريين مددير ما أهل وحقا حناقين من كاسر لان يرضا هو اللي توقن ايو نكي اللي ديه تري أول عدم البرهاني تضبان نموس هل من كأقون سيرو ويشيك هل من كأقون ولقاح يراي ايوكو واحد سمايين سيرو ويشيك ساقا ايقا شيكي ويير واحد سمايين isbitaal ka hargeysa iyo qaybta biyaha ayay dadkii waxay sameeyeen shaqo volunteer oo dawladdu u dirsan ayay qabteen inay isbitaalkii sariiraha nadiifiyaan dadkii sameeyaan dadkii daaweeyaan dadkii u shaqeeyaan ilmihii waxbarasho u sameeyaan biyihii dadka maarta xooga nolosha xun tahay inay wax waxaas marka waxa la arkay dadku dawladdi ku gees urday oo fakar maartay dawladdi lagu dhaliil u keen kara shaqada ay qabanay sidaas ayaa inta lagu qabtay toogasho lagu xukumay wuxuu u haligay naftiisa ayuu u haligay haddana reer aan lagu dhex diray Hargeysa asagoo baar fadhiya sida la ii sheegay aan lagu dhex toog marka qabiil meesha uu na dhigayo ninkii waxaas u soo dhigay 7 nimo uu aqoon naftiisa u haligay in reer loo dilo reernimo halkaas ay nagay marka taas intaan ka fakarno in aan reernimo waxay tahay inta barano meel iska dhigno inaan Soomaalinimo u fakarno oo damir Soomaaliyeed yeelano oo maaragtay ay wadankan waxa weeye waa wadan qaniye oo wax ka shaqeystala oo dadkiisu u sameysanay inay shaqeystaan oo u sameysay inay is caayaan is dareeraan is dhaliilaan awl aadam burhan soo booday ku aheyd waxa uu balan gareeyay muddo dheer ma aheyn wuxuu ka xanaaqay nimankaas dhalinyarada ah oo la tooganayo wuxuu ugu tagay sidaan maqalay ninkii taliyaha ahaa iyo qaybta ayuu ugu tagay ka codsaday inaan nimankaas maaratay toogashadooda la safuuday ka bacdi xamar uu soo aaday waxaa la ii sheegay inuu haddana madaxweynaha inuu la kulmay isku dayay ka bacdina madaxweynaha uu arki waayay niman saraakiil inuu u sheegay in oo reer Wagooyi nimankii saraakiisha ahaa waxa weeye inay ka suurtagal waayeen maaratay madaxdii inay ka suurtagal waayeen in toogashada nimankaas laga badbaado sidaas daraaddeed go'aan degdeg ah uu qaatay go'aankaas degdeg ah uu qaatay niman dhalinyaraha ugu yaaray labada nimo ugu yaaray ma fahm niman ka bedelan markii hore u yaaray oo la hadla nimankaas uu la hadlay waana qaanay ayaka ka bacdi ii sheegay markuu arintaas uu noo sheegay awl caadame ma fahmtay inaan la galnaan dabacnay haddana ma fahmtay waxaan isneeri ma hirgelayaan bay ugu yiraahdeen ka bacdi weliba nin oo aniga igala sii saaxiibsana aniga dad iska walaalaho isku hal qoys oo kuleejada ku wada noolaayaan ahay laakiin nin uu igala sii saaxiibsana ayuu kala hadlay sidaas daraaddeed markuu kala hadlay ninkii xoogaa wuu igala tashada saaxiibaan anigana ahayn waxaan idhi ma fahamtay dee haddii arrintaas aad danaysanta ku dhaqaaji markaas uu yiri bal waay awl markaas wuu bedelay markuu ninkii waxkii u sheegay haddana waxa uu soo bixi wayey ninkan inuu xoogaa marmar uu la balamay is waayeen wuxuu ka dareemay inuusan diyaar ahayn ka bacdi labadan nin oo kale oo ayuu shukaansaday oo qalqaalisay ayaka hawlgalka la fuliyay ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faalada mahadsanid waaw asbuulki soo fiicay saaxiib wad keenshay sama ma sha Allah saaxiib maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa